وغرمت كاس القان كاسو ويسميني اندل يرد كود قن مغالا تشيك جيكا وحيسوكو صوب حين سيدي غرمت ديكي مد قالب يوسمين الهاين اذا مدى الدفاع ديكان كاسومالي ذا كوباسو هول غرين يوسمينيو حدود ديكان كاسومالي ذا ولو ذا غوغوبال كوفرق البيت صوماليا هل كاسو يكسو دولين كوحلالك حسد ديكان كاسومالي ذا shacabka isugu soo baxay magaalada Jigjiga hoolka sayidka magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida waxa ay isugu soo baxeen sidii ay gurmad iyo taakulayn dhig iyo mid dhaqaale ay ugu sameyn lahaayeen ciidamada geesiyaasha ee naftooda horyaasha ee difaaca deegaanka Soomaalida Amir Qalile waa gudoomiyaha dhalinyarada gobolka faafan ee deegaanka Soomaalida waxa uu ka mid yahay dhalinyarada abaabulka qaybta lixaad ee ka qaadatay waxa uu iga waramay bal siyaabooyinka ay u socdaan gurmadka iyo sidoo kale barnaamijka dhig ku deeqista loo sameeyay ciidanka difaaca deegaanka Soomaalida maanta run ahaantii magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaali Galbeed arrin taariikhi ah ka dhacday oo taariikhda gashay gaar ahaan saaka waxaan joognaa hoolka sayidka dhalinyarta isku timiday iyo shacabka isku yimiday yani waxay bixinayaan tusaale ah in ay diyaar u yihiin inay ilaashadaan dhulkooga hooyo deegaankooga inay ilaashadaan ay ka go'an tahay marnaba inay gorgortan ka galeynin arrimaha masiiriga la xiriira nabadgelyada iyo xasilooni ku noolaashaa waxa xusid mudan in maanta dhalinyar aanba gaarinba da'dii dhiigga laga shubay inay yimaadaan hoolka yiraahdaan waxaan diyaar u nahay inaan dhiiggi shubno oo nagu deeqno ciidanka jiidda ka dagaalamaya runtii dareen bay muujinaysay in dhalinyara oo aan gaarinba da'dii dhiigga laga shubay hooyo sidoo kale timiday runtii maanta dareenka meesha ka dhacay hadal iyo laguma soo koobi karo erayo in Soomaalida oo dhan ay ku dayato cashirka maanta ay tuseen dhalinyarada ee deegaanka shacabka deegaanka Soomaali Galbeed waayo maalinkii dagaalka gaadmada ah ee bilaabmay ilaa iyo intii u dambeysay markii la ceyrsanayay hooyadu waxay sameynaysay cuntada ay u sameynaysay shacabka waxay hor socdeen oo ay tilmaamayeen aaga iyo jiida ay cadawgu ku jiraan waa dadkii ay reer afdheer markaan idhaahdo shacabka intiisa kalena sahayda ay gaadhsiinayeen nin walba meeshu ka dirayo dhiigga lagu deeqay marka annaga ka dhalinyar ahaan hadda maanta waxaan bilownay dhiigga in la shubo waan wadaynaa maanta gelinka dambe ilaa hadda marka dhiiggu dhammaado sahayda ciddii rabta toban riyaal naalaha ka yeele ciddii bixinaysa akoonna la furayaa taana in garab istaagii sahayda iyadana la muujiyo waa qorshaha labaad hadda aan bilaabayno deegaanka amnigaysa ee sugaya ayaan ka qayb qaadanaynay annaga iyo bulshada isla wada socona marka waxaan leeyahay bulshadana ugu baaqayaa sida ay uga qayb qaadanayaan inay uga sii qayb qaataan si loo jabaaran run ahaantii waxay muujinaysaa dareen shacab ahaaneed dhalinyar ahaan waxa weeyaan heerka ay taagan yihiin ciidankooda xuduudka ku jira taageerada lixaad kale ay la garab taagan yihiin hiliyahooda ay la garab taagan yihiin shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa tan iyo xilligii argixisada ay ku soo duushay xuduudda deegaanka Soomaalidu uu la wadaago Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sameynayaan gurmadka qaybihiisa kala duwan siyaadheer sare telefishinka CBA hoolka sayidka magaalada Jigjiga